وهجاج مريه مع الجشق السومالي اللان أقوي يهان عثمان محمد جان عبد المح دبي بات كسو كانت هاي أقوهرين كسو دور بلشة تيفي لقمان aad baad aad u mahadsan tahay xiriirka ay la soo xiriireen mar kastaba waan idin ku bogaadinayaa wixii kala iyo tusaale inaan idin la wadaago qaranka iyo dhammaan bashacbi soomaaliland waxaan u dirayaa salaan kashka iyo laabta kasoo go muddooyinka ugu dambeeya aqoonyaha waxaa jirtay geeska afrika isbedelo waaweyn baa ka jirtay soomaaliland madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaad moodaa inaa siyaasaddii gudaha ku mashquulsan yihiin bal siyaasadda ka socota geeska afrika ee isbedelada saameyn intee le-eg ayay ku yeelanayaa soomaaliland wallaahi luqmaan horta xaaladda dee waxaynu ka hadli karnaa qarniga afrika oo ah afrika markaan eego xaaladda hadda ay ku sugan tahay isbedel ayaa ethoobiya ka dhacay oo aynu dowlad cilaaqaad aad sareeya oo fiican aynu la leenahay dowlad aynu jaarnahay oo waxyaa badan aynu wadaagno xagga dhaqaalaha xagga siyaasadda laakiinse ma qabo in isbedel weyn oo xagga cilaaqadeenna saameynaya uu hadda ay muuqato dhinacyo badan ayaynu leenahay innaga ay nagu xidantay sidaynu uga faa'idaysano fursadaha ina hor yaalla waxaan qabaa in dowladani ay mar kastaba ay aanu bedelayn cilaaqadii hore ee wanaagsanayd aynu la lahayn inay kasii sidoo kale waxaa jirta aqoonyahan cismaanow jabhad soomaaliland ka goosatay oo deegaanka qardho fadhiisan ay ka siiyeen maamulka puntland saameyn intee le-eg bay ku yeelan kartaa siyaasadda soomaaliland ee gudaha adeer horta waxa weeye soomaaliland waa dal madax bannaan waxa weeye dal marxalado kala duwan soomaaliya dalal dhismay weeye oo adkaaday waxaana waajib inagu ah conflictkeenu midna waa mid dibadaa midna waa gudaha waxaa markhaatima doontaa in wixii inagu gudaheena mar kastaba aynu ku dhameyn tanshireed waxaan bixin si waayeelnimo ah oo xigmada ku jirna ku dhamaysano waxaan ku kalsoonahay dowladdan uu garwadeenka ka yahay madaxweyne muuse biixi runtii nin waayo araga oo macnaha dagaalka iyo nabadda ma garanaya oo ma garanaysaa halgankii xoriya doonkana ee raggii kasoo qayb qaatay ahaa ee hormoodka ka ahaa in uu fahamsan yahay qiimaha nabadda waxay anigu aan tala bixinayaa in si nabadgelye ah oo xikmadaysan arrinkaa lagu soo afjaro taasina xikmadaysan xukuumadda soomaaliya waxaad moodaa muddooyinka ugu dambeysay inay muhiimadda siinaysay nabadeynta hadday noqoto tii cilafeyn iyo tan kale ee beelaha sool ku diray guud ahaan dhaawac intee le-eg bay qaranka soomaaliland waqtulxaarda kanaalku maraya ay gaadhsiin karaan dagaalo beeleedyo ay galaan qaar ka mid ah beelaha soomaaliland waxa weeye luqmaanow arrintaas horta waxaan ku bogaadinayaa dowladdan hadda ay jirta madaxweyne muuse biixi ee dowladdiisaba in ay runtiisi mugle oo aada u ballaadan uga howl galeen uga soo afjireen colaada elef weyn oo mar kastaba ahayd nabar inigu taagnaa iyo tii sool oo hadda iyaduna soo qabowday intaba runtii ogaadinteeda iyo magaraynta hambalyadoodaba iyagaale waxaan ku dhaqdaa aad baad mahadsantahay aqoonyahan weli waxaan ku guda jirnaa wareysiga uu telefishinka bulsha kula yeelan doono doorashooyin baa lagu wadaa sanadka dambe inay soomaaliland ka qabsoomaan horaantiisa waa wakiilada iyo guurt wakiilada iyo golaha deegaanka la dhaahdo ilaa iyo hadda xarumaha siyaasadda soomaaliland ka faallooda waxay leeyihiin iyo weliba siyaasiyiinta badan ee reer soomaaliland doorashooyinkaasi lagama yaaba sanadka dambe inay qabsoomaan dib u dhaca doorashadaasi maxaad soran kartaa waa lagaga bixi karaa ma waa lagaga hortegi karaya adarata doorashooyinka luqmaano waxa weeye constantkan aynu qaadanay democracy
horta cilmi iyo aqoon ilugu hagay u baahan tahay. Waan fahmayaa in aynu weli nahay mujtamac traditional ama mujtamac culture-koodii iyo dhaqankoodii weli wata dhinac dadkii ay doonayaan in ay ka dhex arkaan dowladdii hay-adihii dowliga ahaa. Laakiin te waxaanaynu qaadanay midba aasaas u ah ama baseline u ah ama principle u ah waxa weeye one man one vote wax la yidhaah, waxa weeye one man one vote kuna universal suffrage wax la yidhaah weyn ee aynu qaadanay waxa weeye habka ay u sameeyeen waxa weeye codka aad diideyso ayuunbaad wax ku helaysaa. Marka waxa weeye yes. Ugu dambeyntii maaraya aqoonyahan Cismaan Badmaax, waxaad kasoo shaqeysay shirkada caalamka ugu ballaaran ee shidaalkaado kamid noqday maamulka sare ee shirkadahaasi, waxaa jirta Somaliland xukuumadda madaxweyne Biixi waxaad mooday inay awoodda saarayso sidai u heli lahayd maalgashiyo dibadeed iyo in dalka wax laga soo saaro. Adiga oo aqoon u leh maalgelinta iyo dhaqaalaha, bal sidee bay Somaliland dhaqaalo badan iyo maalgelin u heli karaysaa? Horta luqmaana waxa weeye Somaliland waa dal inta ah haddaan yarkaabo sovereign state ah. Haddaan sharxo waxa la yidhaha sovereign state-ku waxa weeye criteriyaheedu ama shuruudaheedu waxa weeye waa afar. Waa inaad permanent population yeelataa ama waxa weeye ummad iyo community sugan, defined territory wax la yidhaha ama waxa weeye dhul iyo xad deexan central government oo markaad eegto weliba innagu aynu bara dhaafino inaynu maanta aynu leenahay democratical elected government. Waata saddexaad ta afraadna waxa weeye capacity to interrelationship with other states ama awoodda aad la geli karto xidhiidh la yeelan karto dowladaha kuwa xeeran ama dowladaha jaarka ama dowlada kale. Somaliland waa ogtahay yani 1991 markii ay go-aankii dhacay madax banaanida lasoo noqoshadeedu waxaa ku xigay axdi qarameedkii 1993 tournament, dabeetana waatii ay marxaladii saddexaad noqotay in la dego ama la abuuro restore ama constitution. Halkaa weeye halka ay fadhidaa arrintu waxa weeye maanta Somaliland waxa weeye waa waddan constitution leh. Intii constitutionka aynu dhaqan gelinay waa waxaynu maanta ku kala socono dhaqangelintiisii dowladuhu shanta sannood marka ay dhamaystaan dowlad kale iyo xisbiyadu markay soo doortaan. Marka waxa weeye United Nations Charter-ka ama waxa la yidhaha Declaration on Rights and Duties of State waxaa lagu qabtay dalka Uruguay 1933 December 26 waxa la yidhaha Montevideo Convention. Ujeedin lahaa luqmaano in aynu wax soo saarka dalka aad iltimaamka loo siiyo. Dalkeenu waa qani, dalkeenu waxyaaba badan oo hadday tahay waxyaabaha dabiiciga iyo waxyaabaha mineralka intaba waxay u baahan tahay in loo fakaro aqoonteedii iyo kartideedii iyo xirfadeediiba la keeno. Waxaanan ku kalsoonahay hadda in markastaba marxalad ay keenayso waxaan qabaa in maanta ay yaa tahay dowladdana ay ku taagantahay tubkii ay hore ugu marin lahayd waxyaabaha soo dhan wax soo saarka la kobciyo la kordhiyo. Waxyaabahan kasoo sheekeeyeyna waxa weeye waa waxyaabaha inaga dhiban ee u baahan in wax laga qabto. Wadankeenu waxaan leeyahay waa kan dadku ha ku bushaaraystaan in aynu isku duubnaano dadka Somaliland isku haystaa waa wada jirkeeda, inaynu ku dadaalno Somaliland in aynu gacmaha isqabsano
wixii khilaafaad ee gudaheennaana xikmada ku jirto oo waayeelina ku jirto loo xalli. Aad baad mahadsan tahay maareyihii hore ee hay-adda maareyihii hore ee maalgashiga Somaliland Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax, aqoonyahanka ku sugnaa magaalada Abu Dhabi.